sida saaxiibkay u sheegay hore gudoomiye Tami Jilac ayagana dambeyn doonaan mas'uuliyiin kale oo xisbiyada ah waxaan halkaan isugu nimid caawa oo shirkan ee press release-ka uu ku aadan yahay sidoo gudoomiyaha u sheegay Tami Jilac marxaladda dalka uu maraa inaan wax ka dhahno mar hadana xisbiyada dalka ka jiray muddo 3 sano ahna u soo hawlgalay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo hadafkooda uu ahaa waqti ku bixiyay dhaqaale ku bixiyay doonayeen in runtii ay ka mid noqdaan u tartamaan hoggaanka dalka nasiib wanaag nasiib darro hawshii dheeradan soo qabanay oo runtii laba moodal doorashada in lagu galo aan ku dagaal galnay nooc la yiraahdo proportional representation ama PR iyo nooc la yiraahdo biometric labadaas nooc oo in dalka doorasho lagu galiyo ayaa la doonayay gudoomiye Xaliim Yarey oo ahayd gudoomiye gudiga doorashooyinka qaranka oo muddo 4 sano soo shaqeynaysey ay soo shaqeynayeen gudigaasi hawshii ay wadeen baan la wadnay ayagaan wada shaqo lahayn isku shaqo ahaynay habeen iyo maalin aan wada shaqeyn jirnay shirar badan baan soo galnay tababar badan baan la qaatay diyaar garow badan baan la galay maamul goboleedyadan ka furnay mataqaanaa hadii Ilaahay ku ruuxo xafiisyo cid kasta oo xildhibaan u tartami lahayd waa is diyaariyaa qof kasta wuxuu u soo diyaar garoobay inuu maareeyo xubin musharax xildhibaan noqdo musharax madaxweyne la noqdo waa la soo diyaariyo diyaar garow dheer baa la soo galay arintu halkaa markay marayso waxa dhacday si kooban oo aan waqti dheer ahayn oo anaga runtii xisbi ahaan break news nagu ahayd degdeg nagu ahayd wargelinteeda ka hor markaan madaxweynaha la kulanay oo madaxtooyada nagu la kulmay ballan uu nala galay cad oo uu yiri waxa ballan igu ahaa inaan dalka doorasho qof cadaq ee uu ka dhaco anigu hadaan madaxweynaha qaranka aan ahayna waxaan ballan idin qaadaa inaad xisbiyada hadda tihiin inaan hawshaas aan mas'uuliyadda qaybteeda ka qaato taasan ballan ku wada galnay gudoomiyaha baarlamaanka ballan nala galay sidoo kale wixii oo dhan muddo gaaban oo aan waliba anaga wax wada tashi anaga la sameeyin aw madaxweynuhu naga la sameeynin ayaa si gaaban oo degdeg ah shir waxa ka dhacay Samareeb kadibna maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ku kulmay waxana lagu go'aamiyay wax la yiraahdo doorasho dadban oo 16kii la soo dhaafay ahay nooceedii ah in dalkan dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu aad ugu hami weyn u qabay in doorasho qof iyo cod ah sida caalamka u nool yahay in ummadana ay u noolaato doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo arinta ayadeed nasiib darro muddo kooban dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadii waxay afduubeen si wada jir ah ayagoo wada jira waxay afduubeen shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisi ayay si toos u afduubeen waxay dhahayaan rabitaanka gaarka ah oo anaga aan rabno ayaa meel maraya kan shacabka meel looma baahno waxa kale oo ay afduubeen xisbiyadii intaasi juhdiga soo geliyay si doorasho qof iyo cod dalkan ay ugu dhacdo oo waqti iyo dhaqaalaha ku bixiyay sharciyan u lahaa iyo gudiga doorashooyinka qaranka ayuun wala afduubay dhinaca isaga tuuray waxaa laga doorbiday rabitaan group yar rabitaankiisa in la meel mariyo qaran dhan nation dhan ummad dhan waxa la yiri looma baahno codkooda xisbiyada looma baahno shacabka looma baahno wax loo baahan lama arko waxa loo baahan yahay shanta maamul goboleed iyo dawladda federaalku waxay isku raacaan baa sharci ah dastuurkii iyo wixii qornaa iyo nidaamkii iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhan institutionada legalka oo sharciga ah iyo procedureka rasmiga oo la mar leh oo dhan dhinaca la iska dhigay waxaana waxaan oo dhan looma baahno policy of mataqaana shantaas maamul iyo wixii la harmaala arrinkii isaga isku raaceen annagoo marka xisbiyada markaan arrintu saa u dhacday madaxweynuhu idaacad uu ka hadlay wuxuu yiri markaan ogaaday in dalka uu kala tagayo isusan dalka u kala tagin isku haynta dalkan iyo dadkan isku haynta darteed ayaan u tanaasulnay rabitaankii shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankii xisbiyada iyo shuruucdii dalka u degsaneyd ee dastuur iyo baarlamaan lahayd oo dhan waxaan ugu leexanay inuu dalkan kala tagin shantaas maamul goboleed rabitaankoodan fulinaya oo aan u tanaasulay anigu waxaan ugu noqotay shock baynu ugu noqotay wal qaadin waabeen waxaan la qaadan karin bay nagu noqotay waliba qaab oo breaking news ah oo war degdeg oo hadda soo dhacay oo kale ah ayuu nagu noqday
arinka markuu saa u dhacay madaxweynuhu nama wicin xisbiyadu isuguma wicin ma dhihin ballankii aad idinla galay waa ka baxay shantaas maamul rabitaankooda aan qadariyey raalli ahaada waqtigiina sugta nama dhihin isagana waa naga gaabsaday waa fikirnay shirar baan yeelanay waxaan door bidnay inta aan mudaharaadyo iyo waxaan damacnay inaan dadka soo bixino shacabkan inuu soo baxo hadda banaanbaxa dhacaya olalaha banaanbaxyaa dhacaya banaanbaxa dhacaya nooca uu yahay iyo waxa laga rabaa hadafka laga leeyahay iyo natiijada inay ka soo baxdo la rabo oo faa'iidada ugu jirta ummadda tan anagu hadda ma naqaano xaqiiqdii laakiin annaga waxaan rabnay inaan shacabka banaanka keenno aan dhahno codkiinni baa la diiday si aad codkiinni u heshaan qof walba codkaada u soo banaanbax si dalkan doorasho qof cod loo gaaro arrinkaa marka waxaan isniiray laba sababood dartood waxaan idhi armayna habooneyn markii ay xisbiyada shireen oon wada tashanay oo weliba dhowr shiroo kala duwan aan galnay waxaan door bidnay xagga amniga annagoo qadarinayno oo dadkaa markii meel laisugu keeno weliba COVID-19 waa laga soo baxay markay idahayd xoogaa waxaa jiray ma garanaysaa rajaa jirtay caafimaad baa jirtay waxaan isniiray haddii marka dadkan aad banaanka isugu keentaan oo dadkii nabadiidka ahay meeshaanay shaqo ka qabsadaan oo intaasoo dhibaato ay dhacdo soo hadhow adinku naftiina dharbaaxid dad baan idinku noqon maysa daadtiin cusbiyada taasi ayna u dhicin badbaadada shacabka dartiis waxaan door bidnay hadafkii dheeraa oon laheenay iyo wax juhdigii iyo dhaqaalihii iyo mataqaanaa inaan hoggaanka dalka ka mid noqonno hadafkii aan laheen oo dhan meel baan iska dhignay waxaan door bidnay wixii la go'aamiyo madaxweynuhu uu go'aamiyey inaan dabagalno oo doorashadii dadbanayd doorashadii qalloocnayd doorashadii 4.5keedu ilaahayna uu diiday ilaahayna usraalla keen bini aadamka caqliga lahayn usraalla keen 4.5 qof la yidhahdo 0.5 qof eber dhibac shan qof la yidhahdo adduunka meel uu kaga nool yahay lama yaqaan caalamka kale kuma noola annagunbu nugu dhex nool yahay qofkaas qofku yahayna lama yaqaan cidda dhashay lama sheegi karo waa dulmi ilaahay xaggiis looga furtay xagga insaankana laga galay markay halkaa marayso annagu sidaan isaga gaabsannay waxaan sugaynay tii dadbanayd tii dadbanaydaba haddana waxaa loo galay in laga qayb galo la dhaho mataqaana loo tartamo xildhibaanadii doorashadan dadbanayd ku soo bixi lahaa ha la diyaariyey xisbiyadu tiibay u dhaqaaqeen maalinba maalin ka dambeeya shir baa socda waxbaa iska daba wareega ila meerayso kelmadda le soomaaleed ay tiraahdo wax ila meeraysa ah ayaa soo baxay waxaa la kala caddayn waayey qofka qaldan oo aan rabin ama gruubka qaldan oo aan rabin dalkan inay doorasho ka dhacdo dadka aan rabin iyo kuwii raba ayaa la kala caddayn waayey dowladda federaalka hadday noqoto maamul goboleedyada hadday noqoto musharixiinta mucaaradka oo hadda runtii ayaamahan shirarkooda sida gaarka iyo dowladda ay uga socdeen hadday noqdaan cid alla cidda hortaagan oo caqabada ku ah doorashadan dalka inay ka dhacdo waa la garan lahaa ilaa hadda laakiin anagu shacabku waa u jeedaa shacabku waa ogyahay haddana lama rabo in la caddeeyo dhowr jeer waxaan halkan ka sheegnay oon hore u sheegnay in ay jiraan maamul goboleedyo laba ah oo caqabada koowaad ah oon hore u sheegnay meelo badan laga sheegay waxbawaa laga soo qaadi waayey musharixiinta hadda runtii la yidhaahdo mucaaradka loo bixiyey ayagu naftooda waa la garan laayay waxay rabaan waxaa loo garan laayahay war haddaad musharaxtood madaxweynenima rabto dalka inaad hogaamiso rabto ma madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo halkaa fadhiya waqtigiisi waa dhammaaday okay ma nidaamku ku yimid buu ku baxayaa mase ciidana derbiyada ugu daadanayo oo lagaga soo tuuraa meesha caqliga inuu shaqeeyo waa loo baahan yahay nidaam buu ku yimid ninkaani doorashuu ku soo galay doorashaa looga qaaday uu ku baxayaa bil haare noqoto laba ha noqoto saddex noqoto shan ha noqoto sidaa normalkeeda awalba as usual afka ingiriiska wax lagu yihaha wixii awalba ahayn siday ahayn jirta in nidaamka la raaca ayaan filaynay tit for tat wax liyada ay noqotay farfar ku taag waa nasiib darro mucaaradka musharixiinta ah waxaan ka filaynay inay cid alla ciddii hortaagan doorashada inay dhacdo ay caddeeyaan ay dhahaan waxaa hortaagan qofkaasoo noocaasi noocaas ah ayaguna si uu rabitaankooda u meel maray doorashada ay u galaan oo hadhow qofka calaf leh oo meeshaa dib ugu soo noqdo dalkan u hogaamiyey dhankooda waxa waa ka caddaan waayeen
maamul goboleed wax waa cadaan waayeen khaasatan laba maamul ba ilaa hadda anaga farta ay noogu fiiqan tahay dadku way og yihiin ninka dhagoolka waxa farta lagu soo fiifiiqay waa garanayaa wada anaa gardarada iska leh waa garan in farta meesha bugta is og way is og yihiin cid qaldan maamul goboleed kale ee doonaya inay doorashada dhacdo way cadeyn waayeen oo saaxiibadooda oo kulliigooda ah way cadeyn waayeen ay u dhihi waayeen labada maamul halka mool ayaa naga qaldan oo doorashada naga hortaagan oo caqabad nagu ah marka tuu kici waayeen ummada Soomaaliye intay soo ristaan way u sheeg waayeen saddexda maamul oo kale iyo gobolka Banaadir war cad baa igna soo saari waayeen waxay noqotay markii sheekada ila meere saaxiib shacabkan in ila meereysa la geliyo ay hadda maraysa waxa dhacay door wax la leeyahay barnaamijbax barnaamijbaxani la doonayo in la keeno maxaa laga rabaa waa in la cadeeyaa barnaamijbaxan aimka laga leeyahay muxuu yahay danta laga leeyahay barnaamijbaxan galay haddii shacabkan asal u diido codkiisii oo tiri codkaada kuma baahne looma baahna aad tiri oo hadana leedahay maanta waa barnaamijbax waa dhacay barnaamijbaxan danta aad ka leedahay waa maxay waa in la cadeeysaa barnaamijbaxan waxa loo shacabku soo baxayaan doorasho qofii codmiya loo soo barnaamijinaya waa haday sidaa tahay waa saxan tahay waa barnaamijbax xaq ah oo dadka ay u soo barnaamijayaan oo leeyihiin waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah yaan doonayna dadku inay dhahaan waa xaq waa shay xaq ah cidda sidaa ku hoggaaminaysan way saxanta haddii marka taa ahayn maxaa kaloo jira marka laga rabaa barnaamijbaxan macnaha ka dambeeyo oo kasoo baxay muxuu faa'iidada laga gaaray muxuu outcome-ka muxuu yahay natiijada la rabaa natiijada kasoo baxayso oo dalkani dan ay ugu jirto maxay tahay marka ma muuqato taaran balse opposite-keedu wuxuu noqonayaa caafimaad darro oo COVID-19 baa jira waa khatar caafimaad labo abni darraa jirta saddex juhdiga la gelinayo hawshan iyada ah waxaa mudan kuwa barakacayaasha oo baahan oo banaanada jiifa iyo ciyaalka banaanka jiifa magaaladan dhexdeeda iyo abaaraha gobollada iyo degmooyinka ka taagan baahida jirta iyo colaadaha jira ayaa u baahan in inta lasugu ururo iyo biyo la'aanta wabiyada hadda laga daarinayo ayaa u baahan inta loo midoobo guddi dhaqaale ururin loo sameeyo sida awalba la sameen jiray oo dalkan loo gurmado oo laga midoobo waxtarkii ummada loo midoobo meesha ay noocaas noqon lahayd oo shaqada noocaas ah juhdiga iyo halganka laga leeyahay dhinacaas noqon lahaa waxay noqotay waxaan waxbaba ahayn inba shaqo laga dhigto oo ay noqoto tit for tat oo 10 saacadood 8 saacadood 9 saacadood 20 saacadood shirar isdaba jooga oo aan waxay ka soo baxay wax ka soo baxay aba yaraat aan jirin inay lagu daalo ijiidan ku jiido tacab qasaar ah anagu markii aan aragnay inay arintu halka marayso waxaan door bidayna walaalahan way mahasan yihiin dawladdu way mahasan tahay xisbiyada musharaxiinta mucaaradka way mahasan yihiin cidii dalkan shalay u soo qabatay libaax nin garayna libaax nin garayna nin galadayna ogbay soo jirada dalkan ummadan cidii wax tartay shalay wax u soo qabatay way ogtahay cidda bari wax u tari kartana waa muuqataa waa la garan karaa way qiyaasi karaan marka waxaan leenahay walaalayaal mas'uuliyiinta siyaasadda waxaan leenahay dalkan ku tartamaya anaga mas'uuliyiin baan nahay xisbiyaal baan nahay xaq baan leenahay hadaf baan leenahay waan hor istaagteen xuquuqdii aan lahayn oo dhan baa duusiseen shacabkii baa duusiseen xuquuqdiisii guddiga doorashooyinka qaranka xuquuqdiisii duusiseen oo meesha ka saarteen dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u lahaa iyo institutionadii sharciga oo dhan baa ku tumateen oo dhinac ka marteen doorasho qalloocan oo dadban oo ayaa door bideen ayidi baad haddana qaban laadiin oo hore ugu socon laadiin soo marka hadday arrintu halkaa joogto waxaan maanta door bidaynaa annagu haddana xisbiyada aan door bidaynaa in dib loogu soo noqdo in dib loogu soo noqdo doorasho qof iyo cod ah tusaale yar anigu waqtiga runtii inaan soo gabagabeeyo saaxiibada iga dambeeyaan runtii mas'uuliyiin badan waxaan tusaale yar idinku soo qaadaya xalimi yaray guddiga doorashooyinka qaranka maalinka ay baarlamaanka hortimid bishii 7-aad 2020 oo soo dhaafnay bishii 7-aad waxay tiri hadii la iyo ogolaado laban moodal doorasho oo midna ay tahay biometric nooc la yiraahdo midna la yiraahdo proportional representation oo PR la yiraahdo labadan nooc nooca doontaan hadaa tiraahdaan baarlamaanka iyo dalka doorashada ku geliya hadaa tiraahdaan anagoo ah guddiga doorashooyinka qaranka waan ku gelin karnaa labada nooc nooca la yiraahdo PR ka
waxaan ku gelin karnaa bay tiri 9 bilood nooc kale oo ah proportional representation saddex biometric sorry biometric waxaan ku gelin karnaa bay tiri 13 bilood walaalii hadaa fiirisan 13 bilood 9 bilood oo xaliim yar ay sheegtay bisha 7 markii laga soo bilaabo waa doorashada qof iyo cod ogaadaya bisha 7 laga soo bilaabo bisha 8aad bisha 9aad bisha 10aad bisha 11aad 5 bilood halka ku haystaan bisha 12aad 6 bilood bishii 1aad 7 bilood bishii maxaan ku jiraa 2aad 8 bilood bishii 3aad baan ku jiraa 9 bilood bishan ay ku qaban lahayd caalim yar ee doorashada qof iyo cod dalkaan halka waxaad ka arkaysaan in dalkani inuu doorasho gala aan loogu talagalin marka shacabkan xuquuqdiisa in lagu cayaarayo halkaas aad ka arkaysaan inay cod bixiyaan dalkan inaan laga rabin halkaa ka arkaysaan waa maqaatimo doonto marka anagu waxaan leenahay oon halkan caawo ku ciilaaminaynaa waxaan doonaynaa haddana xisbiyada ee dalka in doorashadii xaqa ahayd ee dalkan laga leexiyo dib loogu soo celiyo madaxweynaha dowladda federaalka gudoomiyaha baarlamaanka institutionada sharciga ah ee dalkan ka jira dhammaan xuquuq hay'adaha xuquuqul insaanka ku shaqada leh international community-ga all waxaan ka codsanaynaa in dalkan dib loogu soo celiyo doorashadii qofkii cod ahayd wixii biri ka dambeeya caawaban joogna wixii biri ka dambeeya in mabda'as dib loogu soo noqdo mar haddii uu shaqeyn waayey doorashadii dadbanayd qalloocnayd 4.5 ka ahayd ee ay 5 maamul goboleed go'aansadeen haddii ay shaqeyn waysay oo laba ka mid ah weliba caqabad ku sii noqdeen si gaar ah oon ognahay waxaan codsanaynaa doorashadii dib qof ee cod dib loogu soo celiyo dalkan shacabkan oo codkiisa la baxo ayaan codsanaynaa waxaan halkan ka ciilaaminaynaa oo kale aan ku soo gabagabeynaa hadalkayga adinkoo aad u maasan dhammaan xisbiyada dalka ka jira waxaan ka codsanaynaa inay shir isugu yimaadaan haddii Ilaahay ku roon yahay 12-ka bisha oo maalin axada ku aadan bisha maarso 12-ka waxaa ku eg COVID-19 kii muddo la geliyey mataqaanaa maxaa la yiraahdaa waxa la geliyey xaq laakiyey isu socodka iyo waxbarashada arrimaha guud wixii ka dambeeya marka 17-ka waxaan ciilaaminaynaa 12-ka bisha oo maalin axad ah dhammaan xisbiyada dalka ka jira inay isugu yimaadaan hoteelka la yiraahdo Johara oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo horjeeda waa garanaysaan hotel Johara oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo horjeeda oo hotel caalami ah oo la wada garanay ayaan u sheegaynaa xisbiyada dalka ka jira inay isugu yimaadaan maalinka ayada ah ee 4-ta galabnimo hadii Ilaahay u yiraahdo ama 3-da galabnimo labada kolba sida ay noqoto dibaan u fiirin doonaa laakiin 3-da galabnimo aan ku adkeeyo 3-da galabnimo iyo hotel Johara 12-ka bisha oo maalin axad ah bisha 3-aad ayaan ka codsanaynaa xisbiyada dhammaan xisbiyada waxaan ka codsanaynaa miidiyaha baxda saxaafadda oo maanta xisbiyada nala jooga TV-da nala jooga waxaan ka codsanaynaa inay arintan si gaar ah u ilaamiyaan oo ku darsadaan barnaamijkooda ku darsadaan ayaan ka codsanaynaa aad iyo aad u mahadsantihiin waxa Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah bidillaah waxaan runtii mahadinaynaa si kasto ay arin ku timidba baaqashada la sheegay inay baaqatay maxaan ku jiraa barnaamijkii bari dhici lahaa inuu baaqday cid kasto hawshaasi door ku lahayd inuu barnaamijkaas isaga baaqdo waa ugu mahadinaynaa aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh